السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هالكني ودنيا توني فوات كلا سقطان وركي ودن بيجي حال ذها ودن كإثيوبيا إيوه حبها ودن كاسي كسعدة يولي بورك كلا تسو معرض الحرارة أنت قطبها عن هالكني ذين كسو قد بين دوننا وح كم نقول دونا هدي وقول سامحه تقال ذا الحرارة حال ذا جودة ودن كإثيوبيا هي كسعدة دجان ذا عن فرط يصيدو كلا تو دیگر نداه دینا عوقویه دیگر این کام حرض و حاکل توه او برنامج کن آنکس و قاضی دونا حدی او گل سامحه کوحد چی بیالف او بربر یه ججبین گوبه تاریخی ودن کیثو بیای که دست دولت فدرال که ودن کیثو بیا عقل توه او آن هالکم کس و قاضن دونا حدی او گل سامحه اریمها لحریره رجل زراها ودن كإثيوبيا إيا دادالذي سلحريرا داقال داه كسو عدا إيا حال داها علوسي ودن كيسا كتاقن إساق وصفر كسو لابتاي ودام داه قارة دا أفريكا قار كمي دا هادان ما داح كالاتو أيو خد كتلافن ككلا هادلي أرهموه آد مهيم وانا واي كوالا هادلين حال كان إيان إيادنا إدين كسو قد بين دونا أو آد كو دا وندون تان هادي أو ربسام وحاكلة كم نقون دونا الدذالة لغو تاقير يقيد مدى ميلاتريغ ودنك إثيوبيا أو ولي هالكودي كاسي سعودية دادك إثيوبيانك أو اسكودة يبالنا يقو يران قيد مدى وحيا يكو غربستاي كران كو غربستاقان قضو باداس يكو وكلة وفافاسان هيا دقضا سو سعودة هالكان كو داوان دون تاان كو سو دوادا آن كو بلون دولدا فدرالكا هي ودنك إثيوبيا وحا آد مداد إن عشعب كمرك الله فيريو إن أي آد ولي رجلين إيسو دادعلا دا هاي كدون يان إن عيدا مدا ميلاتاريقا هي ودنك إثيوبيا لغو غرب استاغو لاغارورين إيا سيدو كالاتا ديباد بحيا واوين ولغو تاغير إيا عيدا مدا ميلاتاريقا ودنك إثيوبيا عيا كسعودا قيباها كالدوان إيا ودنكاسي tan iyo markii ay ciidamadu hawlgalka dib uga bilaabeen deegaanada wqooyiga wadankaasi gaar ahaan deegaanka amxarada gobolka kamid ah oo ay la wareegtay kooxda GBLF ay dagaalada ugu badani ka socdeen muddadaasi iyada dadaaladaasi ama muddada ay dagaalada socdeen waxa barbar socday dadaalo ay dadka kala duwan ee caanka fanaaniinta bulshada qaybeeda kala duwan culimada diinka ee diimaha kala duwan ee wadanka Ethiopia iyo sidoo kale to dadka in dhinaca diblomaasiyada ama siyaasada ku xeel dheer iyo dhamaan cid kasta oo magac ku leh Ethiopia ay doonaysay in ay kaga qayb qaadato arrimaha la xiriira dagaalada ciidamada ayaa lagu dhiirigelinaya malaayiin lacag ayaa la soo aruuriyay dibadbaxyo waaweyn ayaa maanta ugu dambeysay ka dhacay qaybo kala duwan oo wadanka Ethiopia taasi oo lagu taageeray ciidamada militaryga wadanka Ethiopia deganada hareerida ayaa kamida meelaha dibadbaxyadaasi lagu taageeray ciidamada militaryga wadanka Ethiopia ay ka dhaceen lacag fara badan dawladda federaalka ayaa lagu wareejiyay oo lagu talagalay ciidamada militaryga ee wadanka Ethiopia iyo waliba ee arimaha la xireera dhirigelintooda madaxweynaha wadanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali ayaa kulan dhinaca khadka taleefanka ay yeeshay waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee labada dal iyo sidoo kale too xiriirka wadamadaasi ka dhaxeeya labadan mas'uul ayaa isla soo qaaday sidii looga sii wada shaqeyn lahaa arrimaha amaanka iyo guud ahaan xaaladda labada dal iyo saaxiibtinimada iyadoo wadanka Ethiopia la ogsoon yahay inay Djibouti tahay mid ka mid ah marinadooda ugu muhiimsan ee dhinaca waxyaabaha u soo dega wadanka Ethiopia. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii la soo dhaafay ee kooxda TPLF qaadaysay dagaal ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan wadada xiriirisa wadamada Djibouti iyo Ethiopia iyo khadka tareenka si halkaas ay culays dawladda federaalka wadanka Ethiopia looga saaro. Madaxdana ayaa waxa ay isla meel dhigeen inayna marnaba suurtagal noqon doonin ogolaanshaha kooxda TPLF ee wadadaasi iyo sidoo kale sidii ay isoga kaashan lahaayeen. arrimahan ayaa ugu muhiimsanaa in ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku qanciyo in aysan wax dhibaato ah haba yaraatee gaadiidka iyo gawaarida iyo waliba ganacsiga Djibouti ka imanaya ee wadanka Ethiopia soo galaya ama u baxaya uu dib soo gaaro taasina aynan carqaladeyn karin kooxda GBLF
oo isku dayaysay in ay halkaasii carqaladeyso sida lagu sheegay warsi xaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo warbaahinta kala duwan ee waddanka Ethiopia tan gudaha iyo tan maamulada iyo tan maxalliga ah ee gaarka loo leeyahay intuba ay baahiyeen mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale too isla soo qaaday arrimaha wadamada qaarada iyo xisadaha soo kordhaya iyaga oo isla meel dhigay inay muhiim tahay in danaha guud laga wada shaqeeyo urur goboleedka IGAD kulamadiisa soo socda iyo sidoo kale too kan midowga Afrika intaba ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa isagu fariintiisa lama huraanka ahayd maalmihii la soo dhaafay ba gudbiyay waxa uuna sheegay in ay u baahan yihiin in jamhuuriyadda Djibouti ay ku garab istaagto dagaalka looga soo horjeedo sharciga waddanka Ethiopia ee waddo kooxda TPLF waxa uuna sheegay ra'iisul wasaaruhu in kooxda TPLF ay waddanka Ethiopia dhibaatooyin kala duwan ka wada isagoo sidoo kale tana sheegay in ay kooxdu markii u horeysay ba dhibaato u geysatay ciidamadii qaranka ee muddada sanadaha badana ka difaacayay Eritrea oo uu dagaal Ethiopia kala dhexeeyay. Arrintani waxa ay sidoo kale to imanaysaa xilli dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia maalmihii la soo dhaafay ba waday balse kooxda TPLF ayaan la ogeyn waxa ay kaga jawaabi doonto tallaabooyinkaasi kala duwan ee dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia ay qaadayso. Dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia ayaa sii xoogaysanaya iyada oo maalmihii la soo dhaafay ay dagaaladaasi ahaayeen kuwo aan waxba la isla harin. Aan ku horeyna dhinaca deegaanka Amhaarada iyo gobolka Tigrayga halka ay xuduudda ka wadaagaan, gaar ahaan gobolada dhinaca koonfurta deegaanka Amhaarada ee Wollo Zone iyo sidoo kaleeto gobollo kaleeto ayay ka socdaan dagaalo aad u waaweyn. Ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen in dagaalo culus oo maalmihii la soo dhaafay dhacay ay kula wareegeen Debre Zabet, waxayna sheegeen in kooxda TPLF Debre Zabet iyo nawaaxigeeda ay gabi ahaanba ka xoreeyeen, iyagoo ciidamada militarigu sidoo kaleeto ay sheegayaan in ay sii wadi doonaan dadaalada kooxda TPLF ee fallaagada lagu xoreynayo guud ahaan waddanka Ethiopia. Taliyaha ciidamada deegaanka Amhaarada ayaa waxa uu sheegay in uu sii socon doono dagaalkan, isagoo sheegay in kooxda TPLF ay haba yaraatee xilligan aysan gacan ku haynin deegaanadii Amhaarada, waxa uuna sheegay in ay halkaasi ka sifeeyeen. Waxa kale oo taliyuhu sheegay in kooxda TPLF muddadii ay deegaanadaasi haysteen ay burburiyeen goobo taariikhi ah oo ay ka mid yihiin kaniisado iyo goobo ay dadku isugu yimaadaan oo qarnigii saddexaad ah waddanka Ethiopia laga aasaasay. Waxa uuna sheegay in kooxdani ay caddaynayso in aysan wax laxjeelo haba yaraatee waddanka Ethiopia iyo dadkiisa u qabin mar haddii ay meel kasta oo taariikhi ah oo hay'adda caalamiga ee UNESCO xitaa laga aqoonsanaa ay burburinayaan. Ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka Amhaarada oo iskaashanaya ayaa guluf colaadeed maalmihii la soo dhaafay ba ku waday kooxda TPLF, waxayna sheegeen hadda inay deegaanadaasi kala wareegeen. Ciidamada deegaanada kaleeto ee waddanka Ethiopia ee ku sugnaa halkaasi ayaan iyagu dagaalka si toos ah uga qayb qaadanaynin, waxaana keliya lagu ilaalinayaa goobaha ay qabsadaan ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka Amhaarada oo halkaasi ay sii joogayaan, iyo sidoo kaleeto magaalooyinka ay ka baxeen ciidamadu maadaama iyagu dagaalka ku jiraan in ay halkaasi kala dambeynta iyo nidaamka sii ilaaliyaan. Balse ma jirto ciidamo deegaanada kaleeto Ethiopia ka yimid oo dagaalkan si toosa ilaa iyo hadda uga qayb qaadanaya, keliyana dagaalku waxa uu ku egyahay ciidamada deegaanka Amhaarada iyo kuwa militariga waddanka Ethiopia. Dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia waxa ay sheegaysaa guulo waaweyn oo kooxdan ay ka gaareen, laakiin kooxda TPLF ayaa iyaguna dhankooda warbaahinada u janjeera waxay ku baahinayaan in ay guulo waaweyn gaareen magaalooyin horlana ay sii qabsanayaan, iyaga oo sheegaya in xaaladda hadda jirta ay muujinayso mid maamulka Abi Axmed uu sii wiiqmayo. Weli waxaad nagala socotaan Dunida 24. Dhinacaas iyo haddaan aadno dagaalada ka socda deegaanka Canfarta, ayaa iyadana dagaal lagu hoobtay halkaasi uu ka socda.
برهلات مقالده لغو مقعابو كاترسان ديگان كعان فرطا يي كوحدة تي بي الف وير الركو سو قادن هالكاسي هو كوحدة تي بي الف اي بركع بلارن اوغيين كوحدة سي ددكي شعب كعاي هالكاسي ديگانا اسكولده كويا لمقالده سي يي وراركو شيغا يعني ددكي كسوغنا مقالده اي كو عرورين يغا هو هالكاسي معين بداي ما دام قريها يكو جيران ايا من سيهين ان هوبكا نوعية دي سكال دوان اي علوس اي لسوي دار سنة يو او سنة كعابين كرين ديغان نداح عانفارتا واحا دولادا فادرالكا عيدما دي دا ميلاتريغا يكوا ديغان كا عانفارتا يسيدو كلاتو كوحدة تي بي الف بمالمي لصور دعفاي كود احمر ايي داقا الله هو وين هو كوحدة تي بي الف اي كود دوني سيني دولادا كوموقوني سو ديغان نداح سينا اي واحا بادن كلاوريكتو وليبا هاي مهمة داي هالكا ديرد دو ساران تاهي تاهي ودادا حريرسا ودامادا إثوبيا يجبوتي اسكو حرطا داقالاها لبادا سيدال مهم نووها دولد فدرالكا ودان كا إثوبيا سيدو كلاتو وحا داقالا داسي اي سببين باركا عديقانا كلاتو مادا حاريمها بلشادا هي عيدامة دا ميلاتاريقا ودان كا إثوبيا وورباهين تالاها دلاي مارو قبتي شير جراي داي وحا وشيغي إني سنجرين هوا يراتي مغالوين اي كوحدة تي بي الف داقال كو قبسادين balse waxa uu sheegay in ay warar barabaganda warbaahinta marka hore to si marinayaan taasina ay keenayso in kooxda TPLF laga qararo dadka shacabti magaalooyinkaasi ay isaga baxaan kadib markii halkaasi laga yaacana ay iyagu si toos ah halkaasi ula wareegayaan waxa uu sheegay in kooxda TPLF kaliya ay halkaasi ku haysa barabagandu iyo war xumatashil aan micno badan soo kordhinaynin waxa uuna sheegayaa in hadii ay jirto dagaalo ay la galaan ciidamada dawladda ay cadahay mid walba guulaha kala duwan ee xilligan iyo kuwii hore taba laga gaaray waa sida uu isagu hadalka u dhigay deegaanka Canfarto waxa uu ka mid yahay deegaanada la aaminsan yahay in ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee caasimadda magaalada ee Sabar diyaarado dhinaca duqeymaha ka qayb qaata oo daroon ah oo waliba ay ka mid tahay diyaarada Al-Muhaajir ee ay sameeyso dawladda Iran taasi oo wararku ay sheegayaan waa mid aan lahayn duuliye in dagaaladii ugu dambeeyay ay qayb ka ahaayeen waxaana warbaahintu ay maalmahan si weyn u wadwadeen sawirro ra'iisul wasaaruhu markii uu booqday bishii hore to halkaasi uu galay mid ka mid ah xarumaha laga hago gantaalada iyo diyaaradaha droneka oo meelo kala duwan oo deegaanada Tigrayga gudahooda cabiro iyo waliba tijaabooyin dhinaca duqeymaha hadii kooxda TPLF ay goobahaasi galaan ku sameynaya buuraleyda deegaanada Tigraygana duqeymo ka sameynaya halkaasi oo tijaabooyin muhiim ah laga sameeyay dadka qaar ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed sababi uu halkaasi u booqday ahayd arrintaasi la xiriirtay dhoolatuskaasi qarsoon ee diyaaradaha Al-Muhaajir ee dawladda Iran ay leedahay wali waxaa dhinaca kale toosii socda dibadbaxyada ay dadka deegaanada Tigray ka soo jeeda dhigayaan ay kaga soo horjeedaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waa ay aaminsan yihiin in qaar ka mid ah dawladaha caalamku ay ku taageerayaan dawladda Ethiopia, Shiinaha, Turkiga iyo sidoo kale Iran ayaa hadda kuwa hadalhaynta ugu badan ee diyaaradahaas la sheegayo in dawladda Ethiopia ay siiyeen qaarkeed amaba ay siin karaan waana mid keentay in meelo kala duwan ay ku mudaaharaadaan kuna dibadbaxaan dadka ka soo jeeda deegaanada Tigrayga tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida 24 idin la sidaasiyo nabadgelyo.